الله naxariistay waxa magaalada muqdisho ku geeriyooday mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddadii ugu dambeysay xanuunsanayay Cabdiasiis Cali Guuleed ayaa faafaynta warkan magaalada muqdisho nooga soo diray xildhibaanka tirsan baarlamaanka dowlad federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Saciid Xasan Geedi ayaa habeenkii xalay ku geeriyooday isbitaalka Digfire ee magaalada muqdisho halkaas oo bariyahan uu la jiifay xanuun xildhibaankan ayaa la xanuunsanayay cudurka dhiigkarka waxana la sheegay inuu ahaa xildhibaankii ka maqnaa doorashadii madaxweynenimo ee dhacday arbacadii la soo dhaafay Saciid Xasan Geedi ayaa ku soo biiray baarlamaanka Soomaaliya sanadii 2012ka geesta kalena waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii dhawaan dib loo soo doortay doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu hore uga mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka waxuuna darajada ciidannimo ka gaaray jeneraal waa xildhibaankii labaad oo la soo doorto oo geeriyooday waxaana horey xildhibaan lagu doortay Garoowe oo maalmo kadib xanuun u geeriyooday hase ahaatee kursigiisa uu ka dhintay xildhibaankaas ayaa dib loo soo doortay geesta kale gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya mudane Maxamed Sheikh Ismaan Jawaari ayaa ka tacsiyay geerida ku timid Allaah u naxariiste xildhibaan Saciid Xasan Geedi afayeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi u diray geerida xildhibaanka ehelada iyo asxaabtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum ex xildhibaan Saciid Xasan Geedi oo ka mid ah xildhibaanada wax ka soo doortay gudoonka golaha shacabka ayaa ka mid ah xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Muqdisho Cabdiasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.